بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسر لوادا ايرو تي في وحانو ديها لما تقضى بحساسية او آدو ميمسان او دوري سانينا او بعتان حالة دا جيس كافريكا كسابسان سان اوغنا هاي مامول كسر او دل استيد موفمنت وحو كسونا يامها مغالا دا عاصمة دا صوماليا مقدشو وحانو إذا كان وربحين إيو ورر بدل أو كساس بلالتا وحا برنامج كالاب إلادة دي فيصل أبرونة فيصل أبرونة كسو دو برنامج كا كدي بحار ما إلان كودر سواشا وحار ما إلان ما دام مال أغنى هاي برشو داي كدر اكسنتا إن أعوذر استيد موفمنت إني جوغان المقدشو مقدشو لسو تغي أيو إس أركين دولة الصومالي لمان الأهرمة بدن لا أيوة دكاري كساب سال سيدي جا لولو رجلا جا عنكو هاي أنت جوبل كعوضل بل وحنا يسي وح أبدي ده كل سلو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنجل البودة أت بدل ما صرت هاي دعوة يا شيء ده نوان فنتي وحنا ولا نحي في نمو ونعكسن نمو البحر اللي بتشوا جايان كسلام لنا قفل بمرتبة دي سيدو كله فنتي الرقاقة أو الستيت أو بريعة بكسونا عصمة دومات سومغالة المقدشو تاني مالنتي تجان وحي بلابين شير الدعايديو يا كالفرديو شير الدعاية سي وحي لالا حايين دادك مجتمع الجد البوسية مقالة المقدسة جوجا حدين نقول لها البلاد لبدا أقل أقل سريع أقل كحوسة واحد جلو هي أدب بدن أو يقعد تقوى هي البرشك برشدة الخيبة كميدة الجد البوسية دان يردا أو ده كميدة ده حوين كا أو رنتي أما جنا عصتلا أما دادك المقدسة كلها كميدة dadka soo ay kala hadlayeen ama ay u gudbinayeen yani ahmiyadda iyo hadafka ay xambaarsan tahay outer state movement ama dhaqdhaqaaqa outer state inta kadib waxa la diyaariyay jadwal oo runtii jadwalkaas oo kal fadhi kasto oo dawladda iyo hay'adaha qusaysana lagu diyaariyay markaas aad daawateen dawladdu yani laamaha ugu muhiimsana iyo gundigeedi waa ay la kulmeen wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan inta badan dhaqdhaqaaqa gobollada Soomaaliyeed iyo amniga iyo hor taabagelinta maamulada ku soo biiray inka dawladda federaalka sida khaatumo iyo awdalo kale yani way la kulmeen sida daawateen wasiirku wuxuu ka hadlay waqtiga gooni goosatayna inuu dhamaaday wax la yiraahdo Soomaaliland inaysan jirin hadda waxa ka dambeeyana gobol walba oo iskii iyo maamulkiisa uu la yani la jaanqaadi doono ayna mustaqbalka iman doonto sida uu sheegay wasiirku maamulka gooni goosatay inay magdhab soo dhiibi doonaan runtii waxyaabo badan oo aanan media marin karin baa jira oo ay madaxda la kulmeen ballan qaadiyada sidoo kale waxyaabo badan oo runtii bulshada awdal wanaag u ah laakiin waxyaabahaasi waxaan u deynayaa madaxda inay ka hadlaan marka iminka haddii isku soo xoriyo qodobkaasi madaxda ugu sarreysa dalka oo kaliya looga fadhiyo saxiixii ogolaanshihii iyo baahdu waxa sanina ay la kulmaan taasina waxa weeye waxaan rajaynaynaa maalmahan waayo maalin walba waaga markuu bariyay ilaa habeenkii waxay ku jiraan howl shirar bay ku jiraan barnaamijyo soo bandhigayaan workshopyaal la qabanaya waayo waa arrin dhowr iyo soddon gu yani dad dhabarka lagaga taagnaa ayaa la rabaa in arrintooda la dhaandheeliyo marka ma sahlano sida looga dhaadhicinayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dee madaxda noo ah ee Soomaaliya jooga sida madaxda saro kale marka howlahaasi si dardar ay u socdaan waana arrinta keentay imika in maamulka gooniga goobtada uu warao oo uu maalinba jar meel ka dhaco oo uu wixii lagu yeeray golayaashii baarlamaanka wada aragtay cayda iyo aflagaadada isku dhacaas oo dhan waxa sabab u ah dhaqdhaqaaqa bulshada awdal ay wadaan ama maamulka awdal isteed uu wado marka way xamili kari laayihiin waxay qaadan kari laayihiin galbursi ayaa maanta danihiisa ka tashanayo oo waad ogtahay haddii awdal maanta besha ka baxdo magacaasi automatic uu burburaya marka cadaadiskaasi hargeysa ka socdo golayaasha inay kala diyaacaan xildhibaanada galbursiga ee ku jira moorooyinkaasi inay hadlaan waxa dhan waxa sabab ah waxa halkaa ka socda marka dadna dhiirigelin bay u tahay howsha xamarka socota dadna baqdin iyo cabsi ay ka qabaan wax meesha ka imanayo ayay la gelgelinayaan waa gartay haddaba cabsida aa ku tilmaantay inay dadka qabaan cabsi barnaamijka ka socda muqdisho ku saabsan awdal isteed dalgaaqa awdal isteed iyo dawladda federaalka Soomaaliya waxaa jira dawladda Jabuuti inay dacwo doonayso meesha aadna ka arkaysid inay baqdin ay qabto maxay tahay dawladda Jabuuti waxay ka baqayso horta dawladda Jabuuti waxay u baahan tahay arrimo qoto dheer in looga hadlo laakiin maanta waan soo koobaynaa
laba baqdin ayaa Djibouti haysata mid waxa weeyaan xukuumadda Djibouti oo ogtahay in wadankaasi uu nin dictator haysto oo dadkana cunaha haya oo bayses waaweyn oo caalami ah Djibouti ka furan yihiin baqdinta ay ka qaban waa labo mid waxa weeye dawladda Ethiopia sida sheegtay wayna ka go'an tahay waxay leedahay waan imanayna lugaha iyo seela inaan degno cabsi horta waa halka oo hadii maanta Ethiopia ay Ethiopia hadii maanta timaado lugaha iyo seela oo sida la saadaalinayo way dhici kartaa hadii ay dhacdo Djibouti way xirmaysaa waddan Djibouti la yiraahdo oo dib u sii jirayo oo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan jiri doona ma jiro marka horta taasi waa cabsi labo cabsida kale ee Djibouti ay qabto waxa weeye Djibouti awdal iyo gobollada waqooyi waxay u taqaanaa buffer zone meel iyada laga ilaaliyo Djiboutiyanimadeeda laga ilaaliyo u haystaa waxay ka baqanayaan dadka reer awdal oo taladooda iyo arrinkooda iyo teeladooda iyaga iska leh ayay ka baqanayaan Djibouti mar walba waxay ka shaqeynaysay ilaa 2015 sano oo ay Muuse u tabantaaminaysay dhaqaale u siinaysay oo ay u barbaarinaysay in awdal aysan marnaba ka hoos bixin labada dhagax Hargeysa iyo Djibouti cabsidaasi markaa waxaa ku sii laran Djibouti waad ogtahay maxamedow dad badan oo degan Buursiyaha degan shacabka Galbuursiya ee Djibouti degan ee shaqaale leh oo nooc walba leh waxay ku faraxsan yihiin oo aad niyad ugu neydsan yihiin dhaqdhaqaaqa awdal state movement ay wadaan waayo iyagay dan u tahay in mataqaanaa maanta ummadda Galbuursi maamul ay leedahay oo dalka Soomaaliya fadhiya oo talada wax laga weydiinayo oo geeska wax laga weydiinayo waxay dan u tahay ninka Djibouti jooga iyo ninka Harawa joogaba iyo ninka awdal jooga marka cabsidaasi xukuumadda Djibouti gaar ahaan madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay dadkii uu carbiyeystay ee uu waxaad xasuusataa markii uu Djibouti dadka ka soo xaaday Galbuursi heer wuxuu gaaray magaalada Borno ee Gabeel inuu ku bixiyo baasaboorka reer Djibouti waad ogtahay waxaa looga codayaa Borno looga codayaa dadkaasi dhan way ka hoos baxayaan maadaama ay dadka ka hoos bixi doonaan oo ay maamul iyo madax ay leeyihiin hoos tegi doonaan cabsi weyn ayay ka qabaan marka cabsida Djibouti waxay ku salaysan tahay labada arrimood Ethiopia oo meesha soo gasho iyo ummadda Galbuursi oo tashata oo isaga marka dambena la xisaabtanto waa gartay isla Djibouti waxaanu maqalnaa dhaqdhaqaaqa kale ee dowladda Djibouti wado inay samaysay dad gacan ku remis ah loogu soo abaabulay Djibouti kuwaasoo looga hortagayo barnaamijka ay dowladda federaalka iyo awdal state ay wadaan ee Muqdisho looga hortagayo maxay yihiin macnaha ma waxay ku salaysan tahay talabada uu wado inuu diidan yahay iftiinka ka soo baxaya gobolka awdal mise yaa waa ayo dadkan uu sameeyey ay ku soo aadeen ama yimid Muqdisho oo ay gacan ku samayska oo Ismaaciil Cumar Geele sameeyey waa su-aal kale oo iyadana mudan oo daba taagan su-aashii hore si aan la socono Djibouti tan iyo intii ay arrinta Ethiopia soo baxday iyo sheegashada iyo Muuse oo jalaska xornimadiisii soo baxday Djibouti waxaa ku soo biirtay isbeddel siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed waxaa u muuqday ummaddii Hargeysa ee iyada hoos joogay iyo kuwii Borno inay ka hoos bixi doonaan maalin alaala maalintii dhaqdhaqaaqa awdisteed uu xamar tagayna isbeddel weyn baa Djibouti ka dhacay Ismaaciil wuxuu isugu yeeray dad dowladda Djibouti u shaqeyn jiray oo imika beeshina iyo dad shaqaale ah iyo kuwa la casilay iyo kuwa hadda u shaqeeya oo wasiira waxaa la soo bandhigay in lagu horyimaado dhaqdhaqaaqa awdal state ee uu hogaamiyo mudane Cali Baxar iyo Dr. Obsiya ay madaxda hoggaankeenoo ah in lagu horyimaado sidee looga horiman karaa kow Djibouti waxaa laga abuuray guddi afar qaybood ah maxamedow afar qaybood baa laga abuuray waxaa la abuuray oo kale taliye yani ragga aanu hayno magacdoodana halkan aanu ku haynaa raggaasi rag taliyaal ahaa oo booliis iyo military iyo sirdoon ahaa ayaa ku jira waxaa la abuuray waxa loo yaqaana maxabuusleyn waxaa la diyaarinayaa 600 oo qof oo maxabuusleyn ah in Djibouti lagu soo tababaro magaalada loo yaacdo daabiyad u dhow oo marka hore lagu deegaameeyey beesha Ismaaciil ee mamaasan lagu deegaameeyey oo uu mas-uul ka ahaa ninka liyaado General Zakaria ayaa la rabaa in lagu tababaro ciidamada 600 oo maxabuusleyn ah ciidamadaasi waxay noqonayaan kuwa calooshow shaqeystayaal ah oo Djibouti ka amar qaata oo fuliya amar kasta oo Djibouti ka soo baxa oo ka hortaga wax walba oo ummadda Galbuursi iyo taladooda ah raggaasi waa la diyaariyey waxaa lala soo xiriiray madaxda ELSM baa lala soo xiriiray arrintaasi gaashaanka ay u daruureen xalay waxaa magaalada Muqdisho yimid hordhaca dadka hawsha wada dadkaasi maxamedow inta badan lix nin oo qaar nooga tataabo
لحن لو كم إذا وجد البورسي لحد عن نن هوش الله إجمالي دعني وجد البورسي إجبوتي كريمي لبنان إنه حكي مدينة وقولي جا أمريكا خوف كستو حد بدوني إن شغله لكن حديد دتك عن شغله دت بدن أو أحم وينا أو دت بدن أو دتك أو هيستيني دمج البورسي كشقينا يان أي أما كاجي أفرلكم نقولي صح وحن مركب بلن قارني برنامج كان برنامج كحجة هدي أي طلابة جبوتي يدرك أي عربية ستة أي وضع إنك على سيسي هدي كجوك سمعان إن المقاعد هو الشيخنا وحن إنت سيدير وحن الدنيا يا إن لعبوره أرين الدوفة صدق صنع أي أمد كده بورسي وحيلا الدوفين نظام كي يجوني بورس طلع ويخيب تكاهين حد وحن الوضع أرين أنا أنتمني أو كم بدأ أرين ما حصل شو وحن كم بدأ إن اللي يلاهدو قبل كأفضل أفر دقم ما دامك كومي هاي لابد دقمنا باشا عيسى أيا الله حريا لابد دقمنا قدر بورسي ووح أنا ما نقلي كرينين دب قولكي وطبان وح كير دقن قبل كأفضل إن اللي يلاهدو وكدر ردبنا دقم ما ريها اللوغ هيا يسيلا نين قدر بورسي اللوغ ما عاري كارو حابتي يا تاريخ دي يا سويالك يا بقرر دي يا لولكي هشيسي ده اللوغو قال إيه ومد قدر بورسي إن اللي يلاهدو مليهدين مالكا هوري وحن وقع هذا البرنامج شو بدنا إلو تي في هذه ساحة كسر وجهان. سيدي دنيا حمد جوجا إجبوتي لقى كهني. سيجبوتي لقى كهني. إن الله سميعه أفرنا إيه كسر بحن لغايو أفرنا إيه كسر بحن سيلا. مال أول كاس الله وضع. اسمع كسر أبطال ولا تقال ما يو. وديدا إيه هب لكن كيه لكن كبد بسوا حلو ولا تقال ما يو. وإن لغو خصبه إن له له شخصيات أو قرارة 50-50 إن أول رجع ديجا. تحسينا وامد غيري إيدات كحجان. وايو dad debo gobolka meelooro to ko ah inay ilaahdan ama u haweystaan inay ilaahdan waxaan u nahay gob 50-50 taasi waxay keenaysaa tii hore ee moose mid ka xun inta waxaan ku daraya hadii ay jiraan dad u dhashay beesha ayse oo leh anagu maanta waxaan diyaar u nahay inaan halkan ka gado bursi qayb ka noqono oo aynu taageero wala soo dhaweynaya laakiin dad aan reer awdal ahayn oo Djibouti laga keenay oo reer Djibouti ah oo shacabki Djibouti canshuurtoodii iyo noloshoodii lacag lagu gelinayo oo la rabo in umad kale oo Soomaali lagu dilo de taasi cidna ma qaadanayso inta waxaan rabaa inaan raacsado xilibanada Djibouti laga keenay oo maalmada ka qaybiyay xamar wad arkaysay dikliya xaga iyo gabadhi kale meesha ka hadlaysay Djibouti laga ma keenay waa bar xamar baa ayaa meesha lagu sameeyo hal lagu sameeyo meesha hadii lagu sameeyo maxay xambaarsan yihiin فكرك الدولة الفدرالية الصومالية تدير تومكا قبل ما هم بارسنو وهي هم بارسين أركتيدا وإسماعيل كقبة الصومالية وحمر جسوي الدين له دولة ديجانكا غرغرة يو غادر يقعد بورسيا دجل هذه ضد ما أنت تلاقي كأن اللي على يوتيوب يمتلي يعني الجولان يدقوديك يمرلاها كينيا نفدي دجلنا هذه أنت لك أنا حمر اللي على كينيا متلي يعني تاسيم عنو وحويان يعني وحوي وعرين وصعدة وأنا فرينا صح ما صح دي الأوجليا هاي سيدات إن صوت مالي أنا لوير دي الأوجليا هاللوير ويا جبوتي دي هل بيل ما دكان جبوتي قد بورسيا دكان عفر بعد دكان عرب بعد دكان عربتي يا عفرتي يا قد بورسيا كنا على كانوا مركزي وحنا قلنا صح دي واحد مركزي دي أصلي بس سومالي لودن لكن إمكا وحال ربا إن سومالي قال بند اللي هذا سومالي ماها إنه فين اللي هذا سومالي ماها لكن جبوتي تذكر جوجا ولو بيشاس إلا كان حمر oo wili waa amirta Djibouti wayo de awdal Djibouti maxamed ma xukunto awdal waasi de tumanka gobol waa gobol madax banaan waa gobol Soomaaliyeed arrimahaasi oo halistooda leh oo aynu sheegi doono mid waliba iyo xilku hayo iyo magaciisa halkaas aan ku xinaa talaabo kasto iyo shir kasto oo Djibouti ka dhacayna oo guriyaha gado buusiga lagu shireeyna halkaan aanu lagu soo qabaan mahayna waanu idii soo bandhig doonaa hadduu la yiraahdo barnaamijka aanu ka hadlayno ku saabsan dadka gacan ku rumiska Djibouti lagu sameeyey loo soo diray daawadayaal waxaad ogaataan in 8 xubnood ka tirsan in ay 8 xubnood in xildhibaanada ay kasoo jeedo in Ciise waxaa lagu soo sameeyey in xilligii waxaa la sameeyey xilligii Sheikh Sharif Maya Kora la sameeyey markii lagu galo carta lagu sameeyey markaa 8 dooda waxay kasoo jeedaan directly in Djibouti kasoo jeedaan waxaanu maqalnaa mar maalmo dhawaad inay qaar ka mid ka hadlayeen arrimaha awdal shaqo ku bana cidur buu ogtahay inay kasoo jeedaan Djibouti marka Djibouti ka hadlaan laakiin awdalna ka hadlaan ma halka aan yar halka waxaan ku darayaa shirki carta ayaa horta nimankan lagu bacrimiyay Sheikh Sharif markii dambe uu asmara looga yeeray ee Djibouti la geeyayna shaabada lagu dhuftay waxay noqdeen xilibaana aan dhicin oo aan la bedelin
oo mar walba ilaaliyo danaha Jabuuti ee Soomaaliya laakiin xilbanaanno dan Soomaaliyeed iyo federaal u shaqeeya ma inta mid kale intooda waa sirdoon wada sirdoon oo duula oo maalina Jabuuti jooga maalina Muqdisho jooga marka shacabka Soomaaliyeed waa inuu ogaado awl shaqo kuma la tahay awl maba taga malaayo aragba wali boodba waa gartay in daawadayaal waxaan ku sii saqaleenaa in qaybti ugu dambeysay barnaamijka ayn iyo saw soo gunaad lehna in suxufi abrone maxaa la gudboon bulshada awdal bulshada awdal waxaa la gudboon waxa aan ka soo hadalnay iyo urugada iyo ku taalada leh iyo dhibaatada iyo diihaleynta iyo in mar dambe 30 sano oo cusub la rabo dadka in la awr kiraala laga soo dhaqsaarto oo la rarto oo ay noqdaan dad hal dhumay hal dhan raawaayo gudub buusigii Jabuuti waxaa laga dhigay 3 nooc mid qabaal biyo lagu siiyo ama cunto qabaal ku xariyada xoolaha waxa wax ku cabaan mid la dhufaano oo runtii aanan waxba adduunka waxba la nooleyn iyo in yaroo deen masaakiin noqotay oo dantooda yani eeganayso haddii maanta marka la isu dhiibo tan Ismaaciil oo gobolka ka wado waxa iman doonto mid taa ka weyn marka ummada gudubsi ee Jabuuti joogta oo in badan oo kamid ah waxay maanta la yani aan fariisay iyaga dhibta haysatay in loo soo raro gobolkoodii awdan in loo soo raro marka dadkaasina iyagana dambe ugu jirsan hore u sheegay in arrimaha laga hortago dhalinyarada war ninka Seylac iyo lugahay joogo ee dhulkiisa la rabo in beel meel kale laga keenay lagu magacaabo oo maanta Soomaaliya lagu diiwaan geliyo berri deegaankaaga iyo beertaadi iyo badaadi waxaad ku noqonaysaa marti dhalinyarada waxaan u baahanahay inaysan odayna dhageysan ayna siyaasi dhageysan waayo maalin walba nin siyaasi oo dibadda laga keenay iyo nin gudaha jooga inta lacag la siiyo in masiirkiina ay ku gorgortamaan oo masiirkiina inta awdal la dhaafay oo Hargeysa la dhaafay Jabuuti loo gudbay waxaan leenahay waa inaad ka dhiididaan dhalinyarada fadhida ee habeen walba boorama inta workshopyada loo qabtay iyo xafladaha loo qabtay meesha ku jaasaya xilli la jeeso oo xaflad la qabto oo boog la daafuro lama joogo waxaa lagu jiraa halgan waxaa la isku socdaa dhulkiina nin kasoo gudub bursi waxaa la rabaa banki iyo boorama inuu ku ekaado oo xeebtiisa la qaato oo banki iyo dhulkii barwaaqada ahaa iyo buuraleydii iyo taariikhdii in la qaato waxaan rabnaa marka inaan ku soo koobo war siyaasiyiinta waqtiga uu sii dhamaaday dhalinyarada maamuladan Hargeysa ka mid ah ee hadda leh waxbaan diidanahay inay ka dhameeyaan oo runta sheegaan oo gobolka ugu yimaadaan oo dhalinyartoodii iyo hablahoodii iyo waayoolkooda dhac yimaadaan oo ay ka dhameeyaan inay diidan yihiin waxa muuse uu wado arrinta Ethiopia oo aan ka hadli doono oo hadda jibjiga la isla joogo oo maalin dhowna la isla soo geli doonana qaybaheena dambe barnaamijka ka qaadan doona way aad u mahadsan tahay hal mid aan kugu sii yaro daro awdal state dhaqdhaqaaq awdal state markuu soo baxay maxaa keenay in carcaroolan ay soo baxaan maxaa keenay in macnaha meelihii lagu jiro laga soo baxo maadaama loo daleynayo gobolkan iyo dadku ku nool in wax loo qabto maxaa xilligaa keenay wax mar hore usoo bixi waayay haddii wax qabanayaan waxaynu usoo baxeen dadkan inay soo baxaan iyaga kasmadooda iyo garaadkooda kumayna soo bixin dadkan waa la soo saaray haa waa la soo saaray maqaalinta marka kaluunka la dabayo wax yar baa loo gashaa soomaaha maxaasoo lagu dabayo dadkan maxaasaa loo wada tuulay lacag baa la bixiyay Ismaaciil ninka yiraahdo waxa uu geeska ku qabsaday waa lacag dadkan marka dan gudub bursi oo ma socdaan hadda dadkan hawshan wada waa dadkii ugu xumaa ee Jabuuti dadkii uga dhibay ee basaasiyay ee xirayay weeyaa waxa la adeegsanayo kuwa awdal jooga ee siyaasiyiinta sektor waa siyaasado kale sababta soo saartay waxa weeye gudub bursi baa wax noqonaya ayaan la ogolayn hore baan kugu sheegay inaan gudub bursi la doonin inuu darka siyaasadda soo fariisto oo uu tashado waxaa la rabaa ummada gudub bursi inay meel walba number 2 ka aadaan inay ciil iyo cana la noolaadaan dhalinyaradooda mid baxsaday iyo mid ooda jabsaday iyo mid hoganayay in laga dhigo haddii maanta awdal state ay soo baxdo oo yimaadaan hay-adaha caalamiga soo noqdaan oo dowladda federaalka dhaqaaleheeda usoo fasaxdo oo airportada iyo degaron beelo ballan maxamedo la sameeyo ummadani dad bay noqonayaan laakiin inta laga cararayo waa inta saasana keenaysa inay kasoo baxaan kaymaha waa gartay in iftiinka kasoo baxa gobolka awdal wuxuu saameyn doonaa geeska afrika oo dhan inay horumar sameyso daawadayaal waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idin soo gudbin doono barnaamijyada soo socda dadkan gacan ku remiska Muqdisho imaanayo howlaha meesha kuwada barnaamijkooda ee albusheenayo horumarka gobolka awdal waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaan lahay maamulka IRO TV inaanu gacan bir ah
أما إن أنا شيء ده أنا قفل بمشو كتير أما مشو قلي معناه دتك كسر جيد هرمك قبل كأفضل إن أنا جا يو سوفيا برونة وحنا دلنا هاي برنامج سيدنا دبها هودا ملانينا إن وبالله التوفيق.